علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدن وقع صبتهاي مع السند ما أنت أي تاريخ تهاي أفري طوان كبيش شناد لبكم لبي لباتن وحان هل كان ربنا إنا نوسو قد بنو بلشادة الصوماليات قودهان هاوشي أنسو ودني مدادة طوان كعشاهاي وكساب سنين دورشادة مدحويناها كمريد فدرال كاي الصوماليا وحان هدى سوء قبقبيني هاوشي فراها بدنين وآي كان من تهي بري أوشان يتوان أي تهي بيشو ولقبان دون الدورشيدي مدحوينها كمريد فدرال كاي الصوماليا كنتي وحا لصوم مري وقتي آذو كومن إيا هاول آذو بدن وحان آذو قوم هاد علين إيا قدقي سوء وذي هاوشان ومدادة فراها بدن إيا وقتي فراها بدن بقليي إني هاوشا سقبصونتو هدى الله إدمو وحن رجعين إن بري إن يتهي مالون وين إلهي إذا كيس تاس أو خصوصا شن يتبان كي بيشا شناد لبكون لبي لباتن أو كبيعا مالن تا لأن يرى الصوماليا أما الصوماليات وحن رجعين إن إنه صباح دانو إلهي إذا كيس مدحوينه كهبون إنه هجاميه دلك مدة الصوص أو تأفر تسنا هدي الله إدمو وحن ربا إن سجارة وهم هاد عليه بلشوين تا غير مقدشو ورنتي إن بدن نودل غاتي هوشا أدقنا نلاحيي هادنا وحان دونيا إنا نكسي ورقليو ما داما أي تهي بريتو مالنتي دورشو أهيد لقب بلابا عاوة هادية الله إنو إنا نودل غاتان ودوين كالحري إيوه دقدقاق وليريي وحانا نقو باقيا مدداس كوبان أو هاد دورشو سعوتو إن أي قريوه دكو إكادان هادية الله إنو ودقدقاق أي ريان si amnigooda loo adkeeyo loona sugo waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaabaha ka mamnuuca iyo waxyaabaha loo ogol yahay in lala yimaado iyo waxa lala ogoleyn waxaan rabaa hadalkaas dadku aad bay noo soo weydiinayaan laakiin waxaan rabaa inuu sharaxaad ka bixiyo macallimu oo noogu xilsaaran hawshaas asbaaba sukuurta ha ahaato ama sabab kale ha ahaato waxaan rabaa inaan uga warbixiyo dadka maalmo dhaweeyto waxa idaacadaha laga sii daayay eedayn ay qolyaha media sii daayeen oo ay ku target gareeyeen shakhsiyaad ka mid ah gudiga waxaan cadeynayaa inaysan wax dambi ah ku lahayn iyagu arintaas aysan gaar ku ahayn waxa lagu shaqeynayaa go'aan gudi iyo tala gudi waxayna hirgeliyeen ama fuliyeen wixii la amray uun wax haba yaraatay iyagu gaarkooda ay cid ugu takrifaleen ma jirto sababaha sida loo yeelayna waxay ahayd in la xakameeyo doorashada iyo shaqada socota waxaad ogtihiin miidiyaheennu inuu fara badan yahay dhallinyarada shaqaysaa inay badan tahay waanu jecel lahay inay hagaajiyaan muuqaalka dalka iyo dadka iyo waxa ay sheegayaanba wax wanaagsan inay yihiin waana ognahay duruufaha adag oo ay ku shaqaynayaan runtii inay aada u dhibaataysan yihiin waana u garaabaynaa laakiin wixii culaysa oo yimaada waxaan doonaynaa inay nala qaybsadaan wixii hadda ay tirsadeenna waa ka raalligelinaynaa laakiin waxaan u xaqiijinayaa shakhsiyaadka gudiga ka mid oo ay taarget gareeyeen arintaa wax dambi ah inaysan ku lahayn waxayna ku shaqeynayaan go'aanka gudiga hadduu professor samater yahay iyo hadduu macallin yahay hadday cid kale tahay idana inaysan haba yaraatee wax taarget wax gaar oo iyaga ay ku beegsanayeen aysan jirin ay ku shaqeynayaan awaamirta gudiga berito waa maalin weyn waa maalin aan rajaynayno in ay ka soo baxdo waxa aan rajaynayno halkaan ilaahayna ka baryayna wax khayr qaba waxaan doonaynaa dadku inay dul qaataan baarlamaanka iyo xubnaha iyo dadka bulshada la casumayba waxaan u sheegaynaa inay waqti fiican oo ku habboonna yimaadaan aysan keenin wax caqabad ku keenaya doorashada iyaguna aysan caqabadayn ama isdhibaatayn waayo amniga waa la sugay wax kasta oo aan isleenahay dhibaatay keenayaana waa ka hortagnay ma doonayna inay iyaga laftigooda wax tirsadaan waxaan rabnaa xilli ku habboon inay yimaadaan dariiqyada loogu talagalay iyo gaadiidka loogu talagalayna inay soo raacaan haddii aan la idmo sida uu sharaxay guddoomiye cabdiqani waxaa jira hafraac la dejiyey oo ay tahay in la raaco taasoo guddiga doorashooyinka isku dhafka ah ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay diyaariyeen kow waa in loo hoggaansamo awaamiirta ciidamada mas-uulka ka amniga ciidamada soomaaliyeed iyo ciidamada amisom ayaa ka shaqaynaya amniga awaamiirta ciidamada meel kastoo ay joogaanna waa in loo hoggaansamaa waxaa mamnuuc ka ah goobta doorashada haba yaraatay wax huba oo la ogolaanayo in halkan ay yimaadaan gaar ahaan meesha wax lagu qabanaya doorashadu ma jirto waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah gudaha goobta doorashada wax lacag in lala yimaado waxaa sidoo kale mamnuuc ka ah aaladaha elektroonikada
sida telefoon computer ipad iyo waxyaabaha muqaalka iyo lagu duubo codkaba in ay dadku la soo galaan taasoo wax loo qorsheeyay in la dhigo meelo gudiga uu qorsheeyay taasoo telefoonada la dhigi doono laakiin qalabka muqaalka iyo codduubayaasha waxaa loo ogol yahay oo kaliya dadka ku shaqada leh sida warbaahinta oo kaliya waxaa sidoo kale gudaha teendhada ka reeban in laga sameeyo olola doorasho haba yaraatee inta doorashadu marku ay bilaabato codayntu bilaabato kadib wax olole doorasho ah oo laga dhex samayn karo haba yaraatee teendhada gudaheeda ma jiraan sida guddigu go'aamiyey waxaa goobta doorashada iman kara dadka ay magacyadoodu yaalaan albaabada laga soo galo oo la caddeeyey albaabadu waa saddex albaabada laga soo galo dadka ay magacyadoodu yaalaan oo keliya ayaa waxay soo gaari karaan oo iman karaan goobta waxaanay wadanayaan oo looga baahan yahay aqoonsi sharci ah qofku aqoonsi inuu haystaa marka la yidhaahdo magaciisa si loo hubiyo waa inuu aqoonsi haystaa waxaa sidoo kale guddiga doorashada uu mahadcelinayaa dadka soomaaliyeed gaar ahaan dadka ay saameyn doonto maalinta weyn ee hadda guddoomiyuhu uu ka hadlayay waxaa laga codsanayaa dhammaan hay-adaha dowladda kuwa gaarka loo leeyahay iskuullada iyo maaragtay dhammaan in ay shaqaalahoodu fasaxaan ardaydu la fasaxo maadaama ay tahay maalin markii horeba munaasabad ahayd 15 May maalintana ay kusoo beegantay maalintii doorashada waxaa laga codsanayaa marka in iyaguna ay shaqaalaha aan muhiimka u ahayn shaqaalaha muhiimka u ah mar walba meel walba kulay way keensanayaan laakiin shaqaalaha aan muhiimka ahayn in la fasaxo xildhibaanada iyo maaragtay dadka kale fasax u haysta imaashiyaha goobta doorashada waa inay baabuurtooda uga soo tagaan meelaha loo qorsheeyey oo aanay wax haba yaraatee gaari ah ama gaadiida oo ay la imaanayaan ma jirto marka waxaa loo diyaariyey gaadiid iyo basasaa loo diyaariyey kuwaasayna soo raacayaan cid baabuurtooda la imaanaysa oo ma jirto dhammaan xildhibaanada labada gole golaha shacabka iyo aqalka sare waxaa lagu adkaynayaa in ay soo gaaraan teendhada ugu dambeyn 8:00 PM waxaa sidoo kale la qorsheynayaa in hawshu ay bilaabato 10:00 PM sidaa darteed guddiga waxa uu ku adkaynayaa dhammaan xildhibaanadu inay waqtiga ilaaliyaan si doorashadaasi waqti fiican loo qabto maadaama dadka soomaaliyeed oo dhan indhahoodu ay halkan kusoo jeedaan ugu dambeyntii waxaa loo mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida soomaaliyeed guud ahaan ciidamada noocyadooda kala duwan ee ka shaqeynaya amniga waxaa sidoo kale loo mahadcelinayaa ciidamada admis ee taageeraya wabillahi towfiiq dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.